kusoo dhaweynaynaa fanaanadeenna weyn ekraan maxamed caraale maxamed oo ah ubadkii uu dhalay maxamed caraale oo fanaaniinta qaranka gobolada waaberi ahaa. Waa halkii korinshaha dhaqaalaha lagu koriyay uu ka soo bixi jiray, waa golaha martida madadaalada. Maanta waa farxad bay inoo tahay, waa maalintii ugu horreysay ay timaado xamar siday u dhalatay. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow ikraan, soo dhawow, ku soo dhawow xaruntii dalka magaaladaadi Muqdisho, aabaha xuduntiisa ku aasnayd, ku soo dhawow. Waxaa halkan hadda horteena fadhiya hoblada qaranka waaberi oo maareyihii uu hormuud u yahay iyo mas-uuliyiintii kale. Adeerka maxamed maxamed xebe waa joogaa oo waaberi hargeysa aabaha la ahaa, annagoo idil baa kucaashaqsan waaberigoodibaa ku caashaqsan. Maanta sida lagugu soo baxay waad aragtaa. Ku soo dhawow mar labaad, mar saddexaad, ku soo dhawow, ku soo dhawow magaaladaadi. Bismillaah ikraan, soo dhawow. Waxaa ku soo dhawaataa bogcaddii aabbahaa ka boodboodi jiray, ku cayaari jiray, ruwadaha ku dhigi jiray, ummadda ku maaweelin jiray, murtida ugu sheegi jiray. Ku soo dhawow. Maanta waa maalin cajaa'iba. Halkaa dhinacaygaa waxaa joogta binti Cumar Gacal oo aad garanaysaan say ahaan jidhay maalmaha la soo maray, maantana bir ku taagan. Ilaahay waxaanu ka marinaynaa caafimaadkeeda inuu soo celiyo. Waanu ku dadaali doonaa dowladdeena uga doonno waxqabad lugaheeda lagu toosiyo. Ikraan, soo dhawow. Waa gurigaagii, waa goobtaadii, gabadha labaad oo kula socota koronto, soo dhawow. Waxaa la yidhi waa hal abuur bilaabo ka dhacday iyo weliba fanaanad suba ka daran. Marka adna soo dhawow, kulligii soo dhawaada, waa meri soo dhawow, soona dhaway. Waxaa jooga oo kale gobolka Banaadir, soo dhawow. Gobolka Banaadir gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir baa joogta, soo dhawaada dhammaantiin. Jawaahir, soo dhawow. Jawaahirey, Jawaahirey, kulligii soo dhawaada insha allahu bidnillaahi kariim. Ikraan, waxaa timi gurigaagii, waxaa ka timi gurigaagii, moogtahay gurigaagii baa timi, gurigaagii baa ka timi, fanaaniintaadii baa ka timi, fanaaniintaadii baa u timi. Waxaa tahay gabar fanaanada oo Soomaaliya ay u qabto lix jeclo weyn. Marka soo dhawow, insha allah waad heesi doontaa, dadka waa u tumi doontaa, tiyaatarkan waa ka dhexeysi doontaa sidii aabaha uga heesay. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti korman oo jirto maanta gabadheena oo adeer iyo abtii
iyo waalid intuu ka kooban yahayba aan u nahay oo waddankana xiisa gaar ah u qabto markii lii sheegay oo maareeya ku-xigeenka walaalkayga ustaad maxamed xasan barow wuxuu i soo wargeliyey habeen lix saac iyo bar ah wuxuu yidhi warkaasaa jiro abwaanow marti culusaa noo soo socoto garabkaaga allah galo waxaan idhi marxaba qalbi furan aan ku guddoomay marka waxaan oogu talagalay geeraar kooban oo la magac baxay muuqdheer ikraan soo dhowow bismi illaahi maaleyda muftaax inaan uga yeelo magaca eebbe taaliifta murtida daadihinteeda suugaanta meelmarinteeda marka hore inaan ku bilaabo waa mahuraan aan la huraynin muuqdheer hablood magac suuban maan uroon ikraan maxamed muddo fog iyo waqti dheer waddankiid ka maqneed minaas mowla ku keenay oo maanta aad dhex joogto waa ilaah mahadiisa maan uroon magac suuban muuqdheer ikraan soo dhowow xafladdan mugaweyn munaasibaddan soo dhoweynta oo miisaanka sarayso muqdisha in lagaaga sameeyo waxaad mutaysatay waaye maxaa yeelay adigaa nagu weyn adigaa nagu weynoo madaxa korkiis naga saaran ma dhici karto madaxa korkiis naga saaran ma dhici karto inaan ku ilowno ma dhici karto inaan ku hilmaanno oo meel cidlaa kaaga dhaqaaqno mana dhici doonta ikraan hobollada qaranka ee waaberi aa midigtaada iyo bidixdaaba wada taaganoo hareerahaaga ka muuqda muuqdheer hablood magac suuban maan uroon ikraan maxamed ma huraan waddankaaga meel aan lagaa xigin waaye muqdisho caasimadaada meel aan lagaa xigin waaye dalkaaga hooyo macaan meel aan lagaa xigin waaye caasimaddii waddankaaga meel aan lagaa xigin waaye muuqdheer hablood magac suuban maan uroon ikraan maxamed waxaa ku dhalay hobol caan ah oo mashriq iyo maqrib miy iyo magaalo iyo meel kasto ay bulsha joogto magaciisa ka muuqdo magaciisa ka muuqdo macriifadiisa ku baahday walaalkeen mahuraanka marxuum maxamed calaala allah u naxariisto samar iyo iimaanna allah naga siiyo muuqdheer ikraan maxamed waalidiintaada midigtaada iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda hobollada qaranka midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda adeeradaada midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda eedayaashaada midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda abtiyaashaada midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda tolkaaga midigta iyo bidixdaada saxaabka dhammeeya aayayaashaada midigtiyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda tolkaaga midigtiyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda soo gaabina waa lii leeyahay waqtiga waa yeer yahay geeraarkan insha allahu tacaalaa markanaan dhammayn doonnaa waxaan kusoo khatimaa milkiilaa tahay huuno milkiile aad tahay huuno ha ismoodin musaafur
iyo haysmoodin musaafir iyo koyti meel aan laheyno magaalada qariib ku ah maanta. Muqdisho hablood magacsuuban maan uroon Ikraan Maxamed. Muqdisho waa caasimadaada, magaalo madaxda waa mininkaaga, mininka waa mininkaaga. Muqdisho Ikraan soo dhawow. Ikraan dayaxa oogta yimid iftiinkaad ugu egtahay. Ufada saxan saxa aroor udgoonkaad ugu egtahay. Adeerada lagu sheegayo barroga kow aniga laba ah. Inta kale saddexaad, afaraad, tobanaad ayay tegayaan. Waxaa kuu soo haray tiyaatarka, buddhigaad u tahay, qofka koowaad baad tahay. Ama lagaa soo horeeyo ama yaan lagaa soo horeyn, laakiin koowaad inaad tahay anaa qirayo mana igu diidi kara. Waa kana agaasi maarayheen, waa kana. Waan ku soo dhawaynaynaa, raalli baan kaa nahay. Meeshaadi baad timid, meeshaadi baad ka timid. Siduu abwaan maxaan ku dhahday markii u sheegay, waa runtiis martima ahayd. Mulkiila tahay mulkiila. Waan ku soo dhawaynaynaa abwaanada, waa markii ugu horeysay oo aan arko. Ayadna waan soo dhawaynaynaa. Maxaan ku dhahay iidaad aad ku gowracan tahay, dhees hooyadiis ku gowracan yahay lama dhihino. Adiga Ikraan aad ku gowracan tahay, ha moodin in lagaa tegay. Naga mid baa tahay adna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Filan nagana badan. Waxaan idin leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Waa beri dhasheedii, aniga laftirkayga waa beri dhasheeda ah, islaa derbi abti ah. Marka dhinacan waa beri kaga jiraa. Waa meesha aan ka keenay fanka iyo suugaanta oo aan ku faano ku abtirsado. Marka wiilasheena dhalinyarada ah ee maanta qoraxda taagnaa, gudoomiye Jawaahir, gabdhaheena kale, mas-uuliyiinta kulligiin, waxaan idin leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Ma soo koobi karo dareenkayga, ma soo koobi karo farxaddayda. Waxaa idinka muuqda dad jacayl, waxaa idinka muuqda wanaag. Annagana inta aad noo muujiseen ka badana hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, idin muujin doonaa. Garabkiinaan taagannahay, marti ma nihin. Dhulka waa dhulkeennii, beledka waa beledkeennii, dadku waa dadkeennii. Dowladdeennana waxaan leenahay midda Ilaahay subxaana qaadir casiiska casaawe jalle ah dhidibka u adkeeya inuu Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo gabadhaan eedada u ahay fanaanadayda, midigtayda, bidixdayda, Ikraanina. Dhammaantiin inta tiyaatarka joogta ee hadda ku sugan, waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo sida quruxda badan ee ilaa saaka aad noo soo dhaweyseen aniga iyo abwaanadayda, inaan idiin ka mahad celiyo. Mininkuna mininkaygu waa isku dayay, afkii baa xoogaa asoo yaro barbaray. Mininkuna mininkaygu waa weeyaan, marti kuma yihi. Waad mahadsan tihiin, aad baan u faraxsanahay. Dareenkayga lama soo koobi karo. Adeerkay barrow, aabbahay saaxiibkii, waxaa dareemi karaa dareenkan anigu maanta dareemayo. Qof aabihii intuu dhintay, aabihii saaxiibkii agtaagay, isagoon aabihii arkin baa dareenkan dareemi karaa. Emotionally waan iscelcelinayaa, laakiin adeer waan ku faraxsan inaan ku arko adigoo matalaya aabbahay booskiisii ku jira. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan mahadcelinayaa ilaa saako dhan noo taagnay, anagoo kala saarsaarin ina moonin ilaa iyo hadda oo aan la qadayn saacadda. Waad mahadsantihiin. Muqdisho nabadana waa nimid. Waan ku hamiyeeyey inaan hal mar imaado, laakiin riyadaydii way bilowday. Alxamdulilah. Waxaan leeyahay dhammaantii waad mahadsantihiin. Madaxweyneheennana waxaan leeyahay ilaahay xil aad u adag oo culus ayuu dusha ku saaran, ilaahay ha u fudaydiyo. Thank you very much. Waan leeyahay dhammaantiin. Aabaheed ayaa isku lood ahayn adiga barrow aad makarafoon iyaayo. Aniga maxamed caraalay taariikhdan soo marnay waa la ogaa. Xeebow ayaa halkaa aan ka arkayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waara cimrilooo cibaado leh, taqwada iyo towxiidka allahna waafajiyo. Gabadhayda dalka waxaan leeyahay ku soo dhawow hooyo. Ikraan indhahaygiiay uurka raaxadiis ilaahay iga makaa qaado. Maxamed xasan barrow adigana aabbow waxaan ku leeyahay xil baa ku saarane, xilkiisa kii ku taallaa kaa dhigo. Waxaan kaloo halkan hambalya uga dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud. Waxaan leeyahay xilka lagu saaray nin sidiisa u gutay inaad tahay waaban ogahay,
إلهي أدينا تو فيق بعيد تخوض الله كويريسي سومالي حلو دي بيبكي هذا ما يهرا هذا حسنه وأنك دعوان دورنا إن شاء الله الله كفرتو إقران سوى دوو إقران سوى دوو عفريا عفريا هكا يوويك تاي برسلويتي هذا هو حسين وانا عنا اتلاتك أنا أشكرنا مركلا وويبا عنا بيوتي حفلت بيوتي عفلتها مركي بيوتي اتلاتك أنا أشكرنا مركلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تفرحت وين أيتها؟ إن وراشي وين أده؟ إن نصود ويو؟ واي وح كلامها؟ لو ثاني إبركار أبا الله ونحرسه وحقر شيء إنه أبوان إنه سيق روح بدل مقالة إنه صود ويو. لكن غير دي تعتمد. ويلب معلمتي وقر شيء ناي. الوقت أفرسك بعد يا قرحي دعاء. لكن دم لا أبو مدي من ودونته أنا أكون جون أدو البيت بيتكم مكانكم ميكاس يوكاسا قرقة وقرقة هذه صدوا مرة واحد مرسل حد والبسك كارن وحصدوا هنا أده الواد أدو كرونتو ما مصدوا إن شاء الله رنتي فرحة ما تبكو بكري لكن وح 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 فرحة وين يا إن أده ما تان أركو وأنا مركو رئيس حمر إماتو مسمار لواد مرسل حد أدو صدوا وحنسك كارن ومهد نقايا ما مجواهر دجوار برقب وسحل سارت سير سحلقان برنامج كان إني بابشة وصدوين تان قرحت بنا أركا إيربوت إلا هدا لصدوين أبو عندا وأنا ما سنتي وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حاب حسوس كل حد نيجو سير هبي سولالك ويل كيسي وما أنتي يقول ريسون ما أنتي ده كقاضي بايدا حسوس جوني إياه وهذه أدبنا يدي الكوكم هذا علينا يا إكراني وبحلمودي إيد قلب جي جيفتين كي سبعتاعي إيد إكراني إن بدن أيانش على عركت هذا إكراني إيد إيد ما توا أيان ونعكسن إلهي باكو أمانا إلهي با وسكله ما هداس يشكر جاز ما تحمل إيد إسكو كاي كاني إيد محهدي إن إيد دي هدا جوكتي محل ده بنت عمر قال أبي أنا إسكو حا إسكو لط باهين isku shaqada isku mar baan soo galnay alxamdulillaah rabbil caalamiin walaalkay uu dhuntay ee ma dhimanin barka aduu ka tagay soo ma garan een wiilkayga maxayde een gudoomiye maayirkay wiilkiisana maxamedeena sidoo kale wey uu dhuntay ma dhimanin maanta jawaahir baa iska laan waan xanaaqay kor baa koray meel wixii farxad way iga badantay waan kala gargaran waay wixii oo dhan waxa arka dabqi meeshii koro wax lagu qaban jiray anoo jooga haddana waan soo noqday ee dhamaan mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad soo dhawow soo dhawow soo dhawow waxaan ku mahadsan walaashay jawaahir baarqan saaxiibaday haweenkaygii haweenkayga aan ka tirsanaa fanka markaan ku soo wareera haweenkayga aan ku soo wareer gooya iyagaa wareerkayga soo biiya iyagaan la soo joogaa maantana iyagaan la soo farxay oo iyada farxad iyaga ay soo celiyey asalaamu calaykum waraxmatullah ee dhimaca waa ku soo dhaweyninaa soo dhawow ee dhimaca bismillaahi raxmaani raxiim waxaan maanta farxad weyn yahay inaan ku soo dhawayno magaalada Muqdisho abwaanad koronto aadan iyo maxamed ikraan maxamed arraale in badan baan lahaa kaalay wadanka ay odhanayeen waan u cabsanaynaa wadanka wali sax ma aha laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay tiyaatarkii aabaheedkiisa jiray ikraan oo dib u habeyn lagu sameeyay oo qurux badan iyo abwaanadoodu inay nooga gabi doonto goor dhow ilaahay ka dhigo inaan ku soo dhawayno wadanku waa wadankiini ku soo dhawaada gacmo furan waan jecelahay inaad nala degtaan oo reer Muqdisho noqotaan waad mahadsantahay.